gudoomiyaha gobolka saraar axmed maxamed xaashi ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay gudida qaban qaabada xuska 18 may gudidani oo ka kooban 13 xubnood waana kan gudoomiyaha gobolka saraar oo ku dhawaaqaya gudida qaban qaabada xuska 18 may ee gobolka saraar gudidii heer gobol ay nooga qayb geli lahayd xuska 18 may ee 2018 runtii waa dad siniyara oo ka kooban 3 dhibcaan 3 isuduweed haweenka oo ka socda ururadii bulshada dabadana ku sii haya xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladu insha allahu tacaala waxaan doonayaa inaad laba qof inooga wakiila labada kam ee barakacyaasha ah ee magaalada hareereheeda 13-kaasi gudeedanu ka koobnaan doontaa dadkiina dee hore uga soo shaqeeya siniyarka ah ilaahay xilkanaa idinku asturo inaguna si joogtayn wada shaqeyn doonaa aad baad umahadsan tihiin cabdirasaaq aadan cabdille telefishinka caalamiga star aynaba